بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين انت كذب لما ومد الصوماليات سايمين تا وحن لا يهي رمضان الكريم وكل عام وأنتم بخير allah idinka dhigo kuwii ku gaaro soonkaas soonkiisa kale nabad iyo baraare iyo barwaaqo inshaa allahu tacaala waana muxu ahayto waa bil saan ognahay kheyr badan ku soo aruuray muxuu ahayto kheyrkii dhamaa iyo caafimaadkii iyo muxuu ahayto ajar badanba marka kuwii ka faideysana allah naga dhigo haddaan usoo noqono marka barnaamijkeena waa barnaamijkeena mxuu ahayto caafimaadka iyo ramadaanka iyo cuntada welibaa barnaamijka waa l yihahda ramadaanka iyo caafimaadka oo aan bulshada soomaaliyeed ee saamiyinta goob kasti ay joogeen aan ugu tala galnay inay uga faaideystaan maxaahayto xilligan mxa ahayto soonka ramadaanka ah in u noqdo mxu ahayto mid yani ay si macaafimaad le ay ku dhammaystaan ramadaankooda ay ku noqdaan maaratay n cibaadadooda ay ku gutaan marka saas ayaa barnaamijkan soo taxano noqon doono ama halqooyin noqon doono oaan jecelnahay maarata bulshada soomaaliyeed e saaimiinta ah inaan ugu talagalnay in maato tan kale waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo idaacadda televishonka ama mxu ahayto o shabeelle o dhammaan shabeele network runtii sida yani bulshada yani u jeclin inay had iyo jeer uga baahi tiraan waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada oo weliba dhanka caafimaadka oo ku tacluqa inta marka iraahdo xalqadeyna caawa wa catan ugu horeysa oon ka hadlayno maxuhayto ramadaanka وان رمضان قابل بالعبادة وقابل كوي تمام بلود أيها يعني للسود جوجي وإلهي وحكومة الناس تي معه إيه أي تو إن حكومته كجرته ومد عبادته كسوق ومد عافياته إن كلها نتاي أيها معه أي تو إن للسود تبيجي أما للشيعي وحقيقة كوس أروري ومعه إيه إذا قرآن أما حديثه مركو حنلنا هاي بيشان معه تو إن ramadan laga faaideysto oo loga faideysto runtii dhan mcibaado iyo dhan caafimaadba inta markairaado sideedaba mko yo toban bilood aya calooha wa lagu soo ridayy unt untadaas lagu soo riday cuntaway abatintay mar waabatimswaayleedaay m alooa waa abatin ama capacity oaa mudo hadii cunto badan lagu rido yani fibrskeeda ama yani wa waa kala fidaysaa waxay u bahnaanaysaa haddii jeer yanii intii lagu ridi jiray ayay haddii jeer u bahnaaneysaa ooy leedahay maarata ay tabaysaa yani raashiinkii ku dhici jiray maxuu ahayto muggiis waxay kaloo tabaysaa waktigii lagu ridi jiray ama cuntada la cuni jirayna way way dareemaysaa oo waa tabaysaa oo waktigii markii la gaarana calooshii waa tabeysa dhacaankii ama gosrsrationki lasoo saaraya oo halkaamarta qofkii ani marka cuntaa markno kushidi jirtay lakiin xiliga markii la gaaro waay kaloo leedahay qabatinkaas kale oo ah in xiligii ay dareemayso ani ay tabeyso markaubaahanso marata rashinki lagu rido intaas waa inta caloosha capacitygeeda ama yani caadada dhaqankeeda ah ama ilaah ugu sameeyey hadaba maxaa dhacaya marka waxaa dhacaya calooshii oo muxuu ahato saas u baratay markay kusoo aado maxu aayto soonkii oo ko iyo tobankaas bilood ay saas ahayd mid waa mid horto or yani bishaas xigmada ku jirta waxaawaay caafimaadkeeda calooshii dheshiidkaba yani caafimaada ugu jira oo ilahay ugu talagalay marka markii arrintii la wado soonka maalmaha ugu horeeyo waxaa moodaa in aada loo tabo ama aada loo dareemo ama haddee noqon lehed gaajada gaar ahaan weliba iyo haraadkaba in aada loo dareemo maxaa yeelay muggii ku dhici jiray ayaa yani la tabayaa iyo wakhtigii la tab cunta la cuni jiray aada yani qofka uqabatima yan uqabatimayoo u dareemaya hadaba sida xiliga quraacdoo kale i xilligii qadadoo kale

oo soo baxay markaana abatimyani gurigii raashinkii uu shidi jiray aanan meesha ku helin maalmaha ugu horeeyana waa sas kadibna caloosha waxay qabatimaysaa muga lagu riday o maalmaha lagu riday maalmaha dambe oo dhan waaa moodaa caloosha inayyani ni xajmigeeda ama mugeeda u soo yaraaday capacitygeeda kasoo yaraan tii hore arinta ada egaan sheegaynay oo ah mxuu ahato ushadii iyo waktigii la dareemi jiray xiligi markii la gaaro aad gaajada loo dareemaya iyona waa la gudbayaa yani maalmaha dambe tobanka beri ugu wareysana aada ugu daranta hadaan socono marka aan aadno ujeedada aan ka lehnaha waa mowduuceyna inaan bulshada siino waxyaabaha uga aadan mx ahto soonka iyo mxu hato raashiinke qofkii wuu baahnaa markuu baahan yahy gaaraan maalma ugu horeeyo <muchos> oan sheegaynay arintii baah xogle inay qabanayso ama haraad xogle uu qabanayo marka marku ku aado u ani ku tago ma makhribkii waxa arkaysa yani qofkii inuu ani hamuun weyn uqabo magaajo weyn oo ma agga raashinki iyo biyihii marka waxaa laga digaya inuu yani cunto badan ku duldhaco oo cunto badan iyo cuno maaragtay weli ba waxaa laga degaya afurka ani cunto badan io raashin badan iyo wax shiilan iyo hilbo badan iyo wax maamcaan badan iyo mxuu ahat sambusi badan iyo waxyaabahaas oo baahida uga xoog badisay baahida hays uga oog badisay inuu iska ilaaliyo yani ku dul dhicin ee loo baahan yahay si kiyaas ah inuu u qaato oo hadana xadidan oo hadana misaman

mhayto in calooshii cuntooyinkii mamacaanka lasoo dhoobo meelo qaarkood oo ani aart mamacaan doolasho iyo mxa ahayto sambusi ka sokow isticmaalaya mamacaankaas tira badan leh ma loo baahnaa waxaa loo baahanya marka cunto yaroo qiyaastaas ah wxuu qaadanaya marka hadduu qaadanay ata sambusi waxyar o matxabad labo yani inuu maaragtay marka hataa u qaato so dabcan laga ilaalinayo waxyaabaha geed kuleelka la yiraahdo oo a sida sambusiga yani basbaaska iyo m aha qaxwada badano sanjabilka iyo waxyaabahaas ayaa m ahato ayadana aan lo ogoleyn sida aan loo ogoleyn hilbaha badan subaga iyo waxaa leh marka muxuu isticmaalayaa intaa hore marku isticmaalo oo nkayaasta a wu qaadanaya markaas wax yar ka bacdi m d toban di ila han toban dirashinki caadiga ahaa ayuu aadaya isku mizaman o briska leh oo leh m ahayto ahatowayaabihi kale o o m ahato mabasadi leh waxyaabo yar o oo ku cunay markaas khudaartii iyo hilibkii malagi ama hilibki wayaabihii marka oo yani soo raaci lahaa ayuu qaadanaya marka waxawaaye ni si aan misaan badan o usi waa aad iyana muhiim u ah n mooska iyo fruitska kale o iyaana anfacaya cabitaanka biyaha hadaan soo qaado abitaanka biyaha waawaaye marka hore cabitaan badan laguma hor dhacayo si qayaas ah cabitaanka b n xoogiisa wuxuu imaanaya

timirta aan sheegnay timirta waxa ku dheehan tahay oo ku jiro votaiumk macdanta kala duwan sida votaiumka iyo mayeiumka sokor milmaysa degdegna waa leedahay fiberna waa leedahay oo ah oo caloosha yani dhaqaajineysa marka waxaa kaloo ayadana muhiim ah udaarta khudaarta oo ayadana kala duwan oo aada loo isticmaalo frutska ka sokow ayadana waa muhim waxaa la diidan yaha sid calosha in la kiilo caloosha kelitaankeeda xadiikan a kusoo arooray o nebigeyna caloosh la kiilo hadhow cules baa ka imaanaya ani waay noqonaysaa in uu yan awoodi waayo hataa salaadii taraawiida inu aado waaa dhaceysa in diesonka cules u ku noqdo taasoo dhana loo yeelaya marka waaa loo baahan yahay in

in hataa murqaha iyo lafaha iyo hadhow arki doonaa waxweyn ay ka tareyso exercisekaas marka waxaan rajeynayna inshaء allahu tacaala bulshada soomaaliyeed ee islaamka oo barnaamijka la socoto meel kastay joogaan in in shaء اllahu taaala ay uga faaideystaan si ay ku gutaan yani ramadaankooda si caafimaad ay ku dhamaystirtaan ayaan ugu rajeynayna wbiاllahi towfiq wasalaam اllah alaykum waramat llahi wbarakatu